مثلا إنا موتوفيكم ugu safartid masaafad dhan 230 kiiloomitir waxaan ka baxayaa magaalada Gaalkacyo waxaan ku wajahanayaa magaalada Gawaan hadda ayaan ka shidaalsaday magaalada socodkayga waxaa ku arki doontaan magaalooyinka aan sii marayo iyo wadada Gob hanaanka ay dhisan tahay waa wada ku dayasho mudan waxaa fiidiyowga dhammaantiis ku arki doontaan wadada Gob ay dhistay halkani waa xarxar waxay Gaalkacyo jirtaa wax ka yar 4 kiiloomitir hadda meesha aan maraya waa magaalada Doco waxay Gaalkacyo jirtaa 40 kiiloomitir waxay muhiim u tahay ganacsiga iyo isku socodka magaalooyinka gobolka Mudug waa magaalo iyadoo dhan wada cagaaran waxaa laga wada simay geedaha qurxiyo magaalada ama bilic waxaa mootada Faycomta ku dhaxmaray magaalada waxaan hadda soo galnay magaalada Wargalo oo Gaalkacyo jirto wax ka badan 70 kiiloomitir waxaan magaalada waxaan aragnay naqshadeyn ka socota magaalada guddiga Gob ayaa hadda waxay masinayaan halkan wada dhismeedkii u dhaxeeyay Gaalkacyo ilaa Tuhobi reer Wargalood way isku tashadeen waxayna dumiyeen wax kasta iyo wixii ka hor yimaada wadada waxa u jeedaan guryo badan oo burbursan shaqo laga qabta baaxad leh guddiga Gob oo dhiirigeliyay dadka soo dhaweeyay waxqabad hil iyo hoo ayagoo la garab taagan waxaan la kulannay qaybo ka mid ah shaqaalaha Gob waxay noo sheegeen Wargalo inaysan magaalo la mid ah aysan arkin toddobadii sano ay ku soo jireen wadada waxaan aragnay dhalinyaradii waxaan warsanay bulshadii waxaan la kulannay qaybo ka mid ah dhalinyarada haladoodina waxaa ka mid hadda iga wareysatay nidaamka deegaanka Wargalood shaqada ka socota wadadii ayaa dhismo lagu wadaa saas awgeed wadadii ayaa toosin lagu wadaa guryahan maxaa idinku kalifay guryaha intaas leeg inaad jibisaan maxaa idinku kalifay reer Wargalood dadkii waxaan ugu kalifay wadadii toosino deegaanka aan qurxino ayaa ugu kalifay inaan qolal badan u dubino وجراه هذا القرآن مسك اللي والدي وحنا وجدني واحد توسنت ديانك يبرع ديانك أيام وجدني وأنا السلام عليكم ونص سعد بنتا هذا ماشي نومر الساعة إن شاء الله نص سعد halka hadda ay amreenana waa gal barwaaqo waa xarumo diimeed waa magaalo aan korin wuxuu jirtaa dhowr iyo 70 sano waa magaalo hadda iftiinkii u muuqdo deegaamada kale ee la jaarka waxa la tartamaysaa magaalooyinkeeda asaga hadda waxaa la keenaa meeshan 80% baabuurta doonta halkani waa toore waxaan ku soo aadnay xilli casar liiqa looma sii suurta gelin inaan ku degno magaalada dhan aan aragno laakiin waxaan ku aragnay guri kaligiisa oo wadada saaran gaari dhaweeyay aan ka marnayn iyo tilmiiska shaaha halkani waa magaalada Ceelguula waa hoygii waxbarashada gobolka Mudug Ceelguula waxaa lagu tiriyaa meelaha ugu dhismaha badan leh ee gobolka Mudug ayadoo sidoo kale Ceelguula lagu eedeeyo dadka wax ka soo bartay Ceelguula inaysan wax mashaariic horumarineed ay ku celin magaalooyinka gobolka Mudug waxay ka mid tahay meelaha ugu dadka badan leh ee magaalada Ceelguula